weyne muuse biixi waad og tahay baryahan weyto waxaa socday mucaaradka, laakiin gaar ahaan labada xisbi ee mucaaradka ee wadani iyo u ciid waxay kugu eedeen inaad albaabadii soo xidhatay iyo dad kaleba oo aana taladii aad la jeestay markaan wareysanay, maxaa taas aad kaga jawaabtaa? Horta labaa la isu qabtaan, adaa lagu doortay, taladii baa lagu dhibay go-aan gaadh, iyo haddaad tayda qaadan weydo mar walba anigaad xubeydiin weydo iridaad xidhatay labadaa malaha. Xisbiyada mucaaradka waa ixtiraamayna, waa siinaa kaalintooda siyaasiga tala soo jeedin bay leeyihin. Talada markay soo jeediyaan inaan qaato iyo inaan tudhaanto qaato taana xaq u leh, anigu mana aflagaadoodo. Laakiin iminka dee xisbiyada mucaaradka odayaashooda hadda caydu siyaasadda maha ugu in laba cay toban miidyaha, laakiin taas anagu caysi ma dayn, laakiin waxay leeyihiin labada xisbiba hogaamiyaashoodu wadani iyo u cidba markii doorashadii oo kale ka wada hadasay wadiki isku soo dhadhawaaday, laakiin labadayadu taladii aan soo jeedinay waxaa diiday madaxweynaha. Taladoodu haddii ana ama sharci waafaqsanayn ama markaa aanan macquul lahayn khasab maha inaan qaato talada go-aanka talay siiyaan, go-aan ima siiyaan. Marka haddii inaan go-aanka iga qaado dee ma soconayso. Masalan waxaan ku sheegayaa waxyaalahaan isku jeedna waxaa ka mid ah, waa dhibata shir baa Brussels isku qabtay, waxaa tegay guddoomiyaha uxid isku baa nuugay, ma masuulsami waan madax banaanahay halkan dooraan tegaya. Dalku siyaasad buu leeyahay, maaha madaxweynaha Soomaaliya oo cadaawaha ugu weyna Soomaaliya la dagaalamaya oo aada og tahay inuu caalamka cotay Soomaaliland in la cuna qabateeyo isdheefka laga joojiyo cirka laga xiro faragelinta ugu weyn dagaalka gudaheena ka wada oo nasiib darro ninkii laga furaayay bal inuu su-aal hore u qaado maanta goboladiisa ay kasoo horjeedaan oo burburka Soomaaliland gudaheeda maanta wada og tahay gobolada halkay marayaan ninka isagu maanta la haasaa way Brussels isku tegaya taladii soo jeedaya maxay tahay. Laakiin Faysal guddoomiye xisbiga oo cid wuxuu sheegay waa markuu soo noqday danta Soomaaliland bay la gashay, adna waa digu jawaabay dan anigu kuma jawaabin. Danta Soomaaliland isaga ee u gashay inuu farmaajo ka rigi lashido farmaajo goboladiisi ay iskuul isaar maanta wado tala go-aanka ka saareen oo meel u wada aala garanayn dalka Soomaaliya iska dhaaf Soomaaliland halkuu geenay aad arkayso taladu la galaya maxay tahay keligii. Marka anigu waxaan leeyahay wixii macquula waan qaadanay, laakiin taladooda ma goyn karaan, waa soo dhaweynayaa. Saaxiibtaan u leenahay ma aflagaadayno, si waayeeli baan ahlooda tanaa la sheegan.